محاد كتقانا قدوميها عصوب ايه دوان لو مقعابي حفيس كا اتحان كا قران كا جمهورية دا سومالي لان قدوميهي هوري داود احمد فارح ايا لوها استا وحستا ومار انتي وقبض نايد انتي وحيل كاسي حيي محاي نوكو غان كرنا دور كا وكولي هاي خلاف كا وسارد دا وحبرشا دا هانتي دور كا قران كا سومالي لان وربحينتي اننا ايا نوكو فالقين اننا صدح قدوب وكو اهدان ميشا وصلكا كوها يو اسمان داف كا وسارد دا وحبرشا دا سومالي لان غريقان عبد القادر عبد الله جامع ايا دوان وسيرك وحبرشده اي جمهوريه سومالي لان مغعابي حفيسك اتحامات قرنكا وحنا وهره وسو نقدي قدوميها وحبرشده اي غوبولده غبيلي iyo مرودي جه sidoo kale waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaali lan oo kala ahaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda agaasimaha waxbarashada iyo siyaasadda agaasimaha waaxda daryeelka wasaaradda waxbarashada ee jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uulka xilka loo magacaabay ayaa sidoo oo kale waxa uu ahaa maamulaha dugsiga Gandhi iyo sidoo oo kale gacan libaaxii hore isagoo halkaasii macallin ka soo noqday kana dhigi jiray maadada afka Soomaaliga غريقان عبد القادر ayaa noqday mas'uulka kaliye ee waqtiga haadirka ah ugu haboon xafiiska ittihaamaadka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxana jagadani u xushay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliland markii uu arkay kartida iyo aqoonta uu leeyahay ka soo bixida xilkan wax qabadkiisa lama hadiyay marka dib loo eego ayaa soo yaalkiisu mas'uulka kan baal dahab uu kaga jiraa wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland magacaabista mas'uulkan ayaa ka dambeysay markii uu isasiiyay gudoomiyihii hore ee xafiiska ittihaamaadka qaranku jagadaasi isagoo Mr. Daawud ka sameeyay musuqmaasiqi iyo wax istaba marintii ugu badnayd intii uu xilkaasi hayay tayada ittihaamaadka qaranka ee Soomaaliland ayaana waxa ku yimi hoos u dhici ugu ballaarnaa intii uu xilka hayay taasi oo ay ka dambeysay إن مسؤول كان يعني وحس بدلاه يهرو مرا كصمين انتي وها قدوميها اتحامات كقرن كأيكاموريا دا سومالي لان وحنا واردي دا سي چوك تا وقادي شري لعقل لچوكيي كواسي و اي كوكا هايين لعقاها سمين تا شهادوين كي يصيدو او كالي اردي دو مركا اي بدلاني سؤال لعقل لقاقادو كواسي و اي چوكيسي وسارد دا وحبرشادو laaga intaas ka badan oo ardayda dulsaar ku ahaa ayaa jiray oo gudoomiye Daawud jeebkiisa si leexsan ugu dhici jiray wasiir toorno uga maare waayay gudoomiye Daawud wax istaba marinta iyo sidoo oo kale dulsaarka lacagaha aan sharciiga ahayn ee ardayda ayaa waxa uu ku bedelay mas'uulkan tayada iyo toosnaanta lagu mihadiyay ee isaga iyo wax istaba marintu ay kala dheer yihiin kaasi oo uu dooray xafiiska ittihaamaadka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland داود oo hanti dhowrka qaranka Soomaaliland kule xididda badan ayaa waxa ay gacan saar hoose leeyihiin gudoomiye ku xigeenka hanti dhowrka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu magacaabo Sacad Riiraash kaasi oo ay isku deegaan hoose ka soo jeedeen shakhsiga ee ka tirsan hanti dhowrka qaranka ayaana soo saaray waraaqo badan kuwaasi oo lagu carqaladeynayo in gudoomiyaha cusub lagu wareejiyo xafiiska ittihaamaadka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland hanti dhowrka qaranka oo qayb weyn ka ah khilaafka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ayaa ilaa iyo hadda keenay waayay qodob sharci oo ogolaanaya gudoomiyihii maamuska xayuubinta lagu sameeyay ee Mr. Daawud inuu xilkaasi sii hayo wasaaradda waxbarashada oo eegaysa shaqada ay u hayso shacabka Soomaaliland iyo kaalinta ay kaga jirto nidaamka dawladnimo ee iminka jira ayaa markii qodob sharci la waayay waxa ay u qabatay laba bilood inuu ku wareejiyo gudoomiyihii hore ee xafiiska ittihaamaadka qaranka Soomaaliland gudoomiyaha cusub taasi oo xafiiska hanti dhowrka qaranku uu shaqadiisa ku dhameysan karo labada bilood xafiiskana lagu wareejinayo gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay Garyaqaan Cabdul Qaadir Mr. Daawud oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ka madax bannaan yahay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland oo digreeyta madaxweyne uu ku magacaaban yahay balse madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabay xafiiska ismaamul hoosaadka kaasi oo hoos taga wasaaradda waxbarashada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ilo wareedyo hoose oo ay xuquuqaan heshay ayaana waxa ay sheegayaan madaxweyne Biixi inuu ku amray Daawud inuu xilkaasi ku wareejiyo waqtiga ay wasaaraddu qabatay waana markii ugu horreysay ee Soomaaliland gudaheeda uu diido mas'uul xilka laga qaaday inuu xilkaasi wareejiyo كفرحي إهل كاقاس حابتها ديو قرابة دعضا ولسو ديك
أبكى دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو دكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت.